halkan waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobada ugu waaweyn ee caawaan idinku geynana waxaa qayb ka ah doorashooyinka lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada beledweyne madaxweyne deni oo mashruuc ka dhagaxdhigay qaybo ka mid ah maamulkaasi puntland kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka puntland oo lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedkaasi qodobadaasi oo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo ay ka mid yihiin wararkii caalamka ee ku soo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku bilaabaynaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaana deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedkani shabeelle ka soconaysa ee beledweyne kuraastii la doortay maanta waxaa kusoo baxay qaarkood xildhibaano hore halka kuwa kalena xildhibaano cusub oo ku cusub saxadda siyaasadda ay kusoo baxeen faad yaasiin xaaji daare ayaa ka mid a dadka xildhibaanadu markaasi ku guulaystay gaar ahaana kursiga hoob ee 86 ayuu kusoo baxay oo uu xildhibaan markaasi kaga noqon doono baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya haddii aan intaasi kuga gudubno doorashooyinkaas iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedkeni shabeellena saaxiibayaal waxaan aadi doonaa dhinaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka puntland magaalada garowe oo xarun u ah dowlad goboleedkaas gaar ahaana madaxtooyada dowlad goboleedkaas waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaalada abaareed ee ku dhufatay deegaanada dhowrka ah ee maamulka puntland kulankan waxaa guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi axmed cilmi cusmaan crash waxaana guddigii uu isugu yeeray islamarkaana kulanka qayb ka ahaa uu ka dhagaystay warbixino kala duwan oo ku aadan xaaladaha abaareed ee halkaasi ka jira marka uu soo idlaaday kadib mid ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxaana uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenku uu ballanqaaday in garab buuxda uu ku sii doono sidii gargaar buuxa loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ku wajahayaan deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedka puntland waxaana laysla waafaqay inay maanta aada iyo aada u hooseyso xaaladdu ay aada u liidato xooluhu inay hadda bishan dhexdeeda bilaabeen dhimashadii waxa weeye dadku waxay ku jiraan marka xaalad adag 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 oo xagga cuntada iyo xagga biyahaba labadaasba aada bay ugu jira cuduradu kuwa uu keeno weeye maaragtay abaartu cuduray iska wadata ama xoolaha ku dhaceen ama dadka ku dhaceen iyada cuduro wadata taasna iyadana meesha laga sheegay madaxweynuhu wuxuu amray in kow in meeshan fadhiga laga kaco dadka wasiirada iyo gola baarlamaanka iyo maaragtay in inay mushaharkooda qayb ku deeqaan in culammada la howlgeliyo in hay-adihii hawshay wadeen la dardar geliyo isla dhinaca iyo sidoo kale koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa weli ka soconaya howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee ciidamada dowladda federaalka soomaaliya kuwa maamulka galmudug ay ka wadaan halkaas duqa degmada gaalkacyo gaar ahaana ku-xigeenkiisa ayaa isagu amaro ka soo saaray dadka waxyaabaha ammaanka dooriya ku isticmaala qaybaha faraha badan ee ka tirsan deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug waxa uu tilmaamay ku-xigeenka duqa degmada gaalkacyo in aanan cidna laga yeeli doonin in khamri amaba sidoo kale xashiish ay soo geliso gudaha magaaladaasi cidalal ciddii lagu qabtana sharciga ay la tiigsan doonaan gobolkan ama degmada tani ay u adkaysan weydo oo tilaabo ku habboon laga qaado kooxaha caadaystay khamriyacabka ama daraagiskaas waxaanu leenahay anigoo ku hadlahaya afka degmada gurigii lagu qabto ee khamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa albaabada laisugu dhufanhayaa maxkamadda hore laga abaarsiina meheraddii lagu qabto waa la kadaalig qofkii lagu qabto oo degmadan gaalkacyo ku sikan waa la kadaalika maxkamadda hore laga geyna waxaanu leenahay ha laga waantoobo adduun iyo aakhiro nolol wax aydan ugu jirta lama arko ilaahay baa nooga digay waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan nafti baa loo goynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegahaya ma oga waxaanu leenahay arrintaas bulshada reer gaalkacyo ama gobolkan ha laga waantoobo awaamiir baana ka soo baxday sida aad maqlayseen xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida sida uu u sheegay baanu annaguna ka degma ahaan ula qabnaa in tilaabo cad laga qaado meheraddii ama gurigii ama shaqsigii lagu qabto guddoomiyaha gobolka bari ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolkaas kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halkaas ay ka dhaceen
falal kala duwan oo lidiga ku ah amaanka nabadoona ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaase gudoomiyaha oo hadlay uu sheegay in gabi ahaanba shacabka Puntland gaar ahaan kuwa Boosaaso looga baahan yahay inay ilaashadaan nabadgelyada ay xilligan ku naaloonayaan dad fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso waxa uu tilmaamay in laga hortago oo ay weliba muhiim tahay dadka falalka amni darro xadeystay inay ka geystaan Boosaaso oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashadu ay ka dhacayso ee dhinaca Puntland kuraasta qaar ayaa lagu wadaa in halkaas ay ka dhacdo gudoomiyahan wada dhageysano iyo sidoo kale baaq uu diray waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer Puntland khaasatan shacabka Boosaaso inay ilaashadaan nabadgelyada ilaahayga siiyey nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhiim weeye laamaha amniga in laga shaqeeyo loo shaqeeyana waa muhiim weeye maalin walba haddii qarax dhaco waxbayna ka hari maayaanin dadkii ugu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta bulshadana kama bixi karaan in dadkaasu ilaah waxaan ka baryaynaa insha allah haddii ilaahidmo inaan dib dambeyto u dhicin sidaan ula socono laabaha amniguna waa ku daba jiraanin iyagiinana ka sugeynaa insha allah baaritaankooda iyo waxay qabtaan haddii ilaahidmo ilaahana waxa ka rajaynayna ayna soo helaanin wixii dhacdada fooshxun geystay COVID-19 waa cudur saameyn ba'an ku yeeshay guud ahaanba dalka maamul goboleedyada dalka qaarkood waxaa la gaarsiiyey talaalka qaybihiisa kala duwan oo weliba wejigiisa saddexaad la filayo in wasaaraddu ay bilowdo inkastoo wejigiisa labaad meelo fara badan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka la gaarsiiyey dadka qaarkiis ayaa talaalkaas cabasho ka muujiyey oo ku tilmaamay inuu yahay mid isagu dhibaato ku ah nolosha dad fara badan oo ku dhaqan guud ahaanba soomaaliya hase yeeshee mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa shacabku ku booriyay inay qaataan tallaalka isla markaana ka hortag buuxda uu yahay cudurkan safmarka ah ee COVID-19 iyadoo taasi laga duulayo iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi waxa ay markaasi ka qayb gashay daahfurka warshad soo saarta oksijiin fara badan oo loogu talagalay in lagu kaabo dadka cudurkan uu soo rito ee weliba COVID-19 ah wasiir fawzi ayaa ka sheekaysay sababta ay u daahfureen warshadan iyo sidoo kale muhiimadda gooniga ee u leedahay cusbitaalka guud ee dadka la jiifiyo ee martini waxaan xasuustaa waqti ka hor in habeenna dhaaxa dhallinyarada inta fadhisa iyo gaasimayaasha iyo qaybo idinka idin ka mid ah in meeshan ma aragtay markii uu dhibka weyn jiray oo koronaha aada u kacsanaa oksijiinka magaalada ay ku yareed habeenna badan in meeshan lagu dhaxay oo walwal waxyaalo badan oo aadan waxba ka qaban karin ay ku horyaalaan ummadina ay ku jiraan ICU iyo maaragta isbitaalka uu buuxsamay oo aan aad iyo aad aan marnay dhib aad u weyn ummadoo dhan ma wayd maanan wada arkin intaan aragnay oo na soo garab istaagtay oo maanta markaati idinka tiina ugu dambeyso aad iyo aadan ugu mahadcelin caalamka horyaalkii premier leaguena xilligan meel xiisaha ayuu marayaa lix dhibcood oo keliya ayay hoggaanka ku qabatay xilligan kooxda kubadda cagta ee city kadib markii 3-1 ay la gashay kooxda kubadda cagta waa 3-2 ay la gashay kooxda kubadda cagta ee tottenham hotspur garoonka kooxda kubadda cagta ee city ayaa lagu ciyaaray ciyaar xiisa badan oo ugu dambeyn labada dhinac xirtay 90 daqiiqo ee lagu talagalay waxaa kusoo idlaatay 3-2 oo ay ku badisay kooxda tottenham hotspur goolka guushana ciyaaryahanka lagu magacaabo harry kane ayaa u saxiixay daqiiqadii 90-aad ee ciyaarta liverpoolna waxa ay xalay gurigeeda anfield ku garaacday kooxdii markaasi ay martigelisay oo iyadana qayb ka ahayd kooxaha horyaalkaasi ciyaara ugu dambeyna 3-1 ay ku badisay kooxaha kala duwan ee markaasi ciyaarayayna waxa ay ahayeen kuwa intooda badan horyaalkaasi ciyaaray gunnersna waa ay iyadu markaasi adkaatay oo weliba gurigeeda ayay ku ciyaaraysay isla sidaas oo kalena kooxda kubadda cagta ee chelsea sidaan horeba kugu soo sheegay 1-0 ay ku badisay kaalimaha afraadna kaalinta afraad aan dhalada waxaa ku tartamaya afar kooxood oo kala ah West Ham United, Gunners, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Cidda markaas iyadana horyaalkan ka gasha waan eegi doonaa iyo natiijooyinka wanaagsan ee kooxuhu ay ka kala keesteen horyaalkaasi facoon. Bundesliga Jarmalka waa la ciyaaray, caawana ciyaaro kale ayaa jiray iyagana afar kooxood ayaa lagu wadaa inay ciyaaraan. Natiijooyinkooda saxdaana barnaamijyadeenna warkeenna dambe ayaan idin kugu soo gudbi doonaa saaxiibyaal. Guud ahaan intaas ay jeclaan in ku hakiyo wararkii dunida. Aniga Cumar Guuca soo saaray halkan idin kala socodsiinayay intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana waxaan idin kaga tegayaa. Bismillaah.